السلام عليكم asxaabteyda qaaliga dhamaantiin ku soo dhawaada ku kimi saacad dhamaantiga cusubtiina ku soo dhawaada family subscribe saar gambaleelkana furo video walbaan soo galisay dhaqsaynay soo gaaraan soo asxaabteyda qaaliga maanta waxay idin sameeyay alaab aad iyo aad aniga i anfacay adinkan idin anfici doono alaabtan asxaabta gacantaada lugahaaga iyo qoortaada ayaa marsanaysa dalac nadiif ayuu kaaga dhigaya soo marka asxaabta gacmahana muhiim waa inaa mar walba gacantaada iska ilaalisid inaa oo yacni sidiis inuu ku ahaado jileec soft because alaab markaa dhaqaysid shaambada ama oomada alaabta lagu dhaqo gacmaha zaaid ayuu u haleeyaa marka alaabtan marsada insha Allah waad ka heli doontiin alaabtan jis waxaa looga talgalay lugaha qoorta iyo gacmaha meel kale ma marsanaysid wajiga ma looga talgalay marka videogan isigoo dhameystiran sidaan u sameeyay channelka qurxinta ayuu ku jiraa channelka qurxinta hadaa wali arkin ku soo dhawaad linkiisa waxaan soo galnaa videogan hadaan soo galnaa comment ka dhexdada linkiga pin ayaan saaraya linkaas marka daawatid waxay ku geenaa channelka qurxinta sidaas ayaa soo booq kartaa marka ku soo dhawaad hadaa wali arkin soo asxaabta videogan intaas ay u ahay khayr badan idin dhamaantiin adduunka meel walba ka joogtaan and as always taadigu xasuusta. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.